shirweynaha wada tashiga Puntland uu dhawaan shaaciyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni kaas oo maalinta biri ah furmaya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Puntland xildhibaano wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya kuna soo jeeda deegaanada Puntland iyo xubno kale oo lagu casuumay shirkaasi. Shirkaasi oo ah mid si weyn looga hadalhayo magaalada Garoowe. Magaalada Garoowe ayaa waxaa saacadihii la soo dhaafay kulamalay mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland iyo wafdi isugu jiray wasiiro xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo shalay toola gaaray magaalada Garoowe. Wararka laga helay ayaa waxay sheegayaan shirka wada tashiga lagaga hadli doono arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin aayaha maamulka Puntland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la filayaa shirkaasi maalinta biri ah inuu si rasmi ah uga furo isaga oo jeedin doono khudbadu kaga hadli doono arrimo kala duwan oo ku aadan khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dhinaca kale, ciidamo fara badan oo ka tirsan amniga Puntland ayaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garoowe, kuwaas oo sugaya amniga, sidoo kalena baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyihiisa kala duwan. Si kastaba, ammaanka guud ee Garoowe ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana soo qorshuhu yahay lagu wadaa in maalinta berri halkaas uu ka furmo shirweyne uu hore u shaaciyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Sana Ismaaciil Ibraahin, wararka Horyaal.